ciidamada booliiska magaalada Gabiley ayaa xabsiga dhigay dhalinyaro habeenkii xalayta ahayd mudaharaad ka dhigay magaaladaasi waxaanay dhalinyaradani ku dhawaaqayeen ereyo ay ku diidan yihiin musharaxa madaxweyne ee xisbiga kulmiye sidoo kale ciidamada booliiska ee magaaladaasi waxay xabsiga u taxaabeen wariye guuleed ilkacase oo ka howlgala magaaladaasi haddaba arrinta mudaharaadka ee dhalinyaradaasi loo qaqabtay waxaan wax ka weydiiyey wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Muuse Diiriye. Mudaharaadka maalintii iyo baynu yar maqli jiray. Haddii nimanka inagu halkay isu soo raacnaa mushkiladeeday leedahay. Nimanka dhalinyarta ah ama Gabiil ha joogaan halkay doonaan ha joogaan dhalinyarta. Xaaladda aynu ku jirro xaalad doorasho, xaalad nabadgelyo ah. Waa si loona darida ballaadhan inagu baahan ugu gadaaban tahay. Waxaan leeyahay ciddii tallaabooyin ka qaaday tallaabooyin ku qaaday. Mudaharaadan fasax lahayna dee maba jira adduunka. Halkana ka dhici maayo adduunka kalena lagama yaqaan. Waa fawda la yidhaahdaa noocaas. Waxaa ogsoonaadaan da'yarta dalkan la doonayo in loo soo barbaarinayo waxaa ku dhaqaaqaysa ha ogsoonaadaan. Adeer inaan u diri doono garadag iyo meel ka fog ninkii galbeed jooga. Kabari joogana aan booramaya meel ka fog geyn doono horta taa ogsoonaada waa war cad oo aan leexleex hadlahay tirada guud ee qabateen waa imisa tirada guud laba tiriyo waa rag baanu xidhnay de kow labada waxa ku filimaysidee meeshaa nimanka wax sameeyey baanu xidhnay kuwaas waa xidhay talabana waanu ka qaadanaa iyaga iyo wixii la midaba mudaharaadka soodiga ogsoon maaha nin wariya ah tahay nin mutacalima tahay waad ogsoon tahay mudaharaadka jidka loo maro dadka fawda ka dhex abuurmayno isku sii daynmayno muxuu ahaaye in dhala-aan day isku geli maayaan adduunka hantibaa taalla inan yar iyo tuug hadday dhex cararaan yaa ka mas-uul noqonaya waxay geystaan ciddii ka mas-uul noqonaysa waan la helaa mudaharaadada waynu ogolay waxaynu soo mar halkaasaynu mar kii aan la ogolayn dee waa la joojinaya marka waxaan leeyahay dhallinyarteenna iyo qolooyinka xisbiyadaba waan ha joojiya oo joojiya oo joojiya oo ubad ka yar ha balaynin oo muxuu ahaa bahalagelinina haddii kale ballankii ilaa idinkaa ka sheekay irimika dad badan waxay u arkaan inaad Gabiley culays xoogga saarteen dadka xalayta mudaharaadka dhigay ama ha koobnaado ama ha badnaadabe waxay sheediidanayeen sida ay ayagu lahaayeen hadaladooda musharaxiina madaxweyne ee kulmiye marka wixii xisbigiina diidan ma fidna wadayaalba inaad ermayna maxaa iyaga soo kicinaya may xisbiyadooda iyo xafiisyadooda iyo nidaamka uga hagaajistaan kolba afar inan oo yararba meel lasoo taagaya mudaharaadka habeenkii xalayta ahayd ka dhacay magaalada Gabiley wasiiru dowlaha amnigu waxa uu dusha uga tuuray xisbiga mucaaradka ee wadani aan kuu sheegayaan imika gaban maayo markay maamul noqoto dhex baanu maamulaynaa laakiin fidnada waxaa wada muxuu ahaa xisbiga wadani hadday ka joogi waayeen iyaga ummadda waa u sheegayna wasaaraddii arrimahan ayaanu nahay arrimaha nabadgelyada annaga ka wakiila oo ummadda uga mas-uula madaxweynuhu noo igmaday war nimanka halkaa ka wada dad bay daydayayaan dadka sidaa laguma hela dee afar inan baa halkan dhaartii dhooyd lasoo joojay ha boqol caruur ah oo kuwii yaraa madaariskana waa la keenay waxaan leenahay ka daaya oo ka daaya oo ka daaya oo ubad kaad adeegsanaysaan ka daaya hay waad ogsoonayd dhaartii dhooyd toolo nuyo hargeysa wixii ka dhacay waad ogsoonayd dhaartii hore waxaa ka dhacay burco iyo wadadaasi wixii ka dhacay waar ubadka dariiqada la dhigaya dadka lagu diraayo joojiyaan leenahay runtaanu sheegaynaa wasaaraddii arrimaha gudaha haddaanu nahay qaabka u wadan wuxuu wadaa waxa weeyaan dalkan in dhibaato ka dhacdo ogolaan mayno ninna ku saamax mayno annagaa mas-uuliyadduna saaran tahay xilka muxuu ahaa nabadgelyada qarankani annagaa ilaalinaynaa adeer dhanka kale ee dani loo jeediyey xisbiga mucaaradka ee wadani waxa uu xisbigaasi sheegay inaanu hadda ka hadlaynin sida telefishinka star uu khadka telefoonka ugu sheegay maxamed cabdilaahi warcadde batri koosaar maxamuud telefishinka star hargeysa